بs اh حمن احiم احmdلh رb المiن walayaa baعda صaفada man a idi yeray man mark gu horeysay oo rtii idinka odsado s aragtdeda guudaaa dak wa ka soda aa ugu biriyo maanta wyaalii a uga maarmi w inaa صad yera inaa idi la wadaago waadna ku msti s aa usoo jiibtee odsigayga waxaan rabaa inaan ka bilaabo guud ahaan dalkeena soomaaliya iyo dadkeena soomaaliyaba dhibaato ku fulan ayaa haysata oo dhinac waliba leh oo ugu horeyso nimankaa nabaddiidka ah oo dalka dhibaatada badan ku hayo haddaad ka soo qaado arinta kala aragtiduwanaashaha lafteeda oo dowlad goboleedyada iyo ka jirta meelo badanoo kale oo runtii gobolada dalka <kamida>, wil <gabilos> ka mid ah oo runtii wax maanta laga welwelo y ka soo cosboonaadeen oo ah in dadkii soomaaliyeed ay dib isugu laabteen oo qabiil qabiil iyo degaan degaan iyo dhuldhul iyo waxaan la aqoon oo runtii soddon sano ka hor wixiina dilooday ah inay maanta dib ugu soo laabteen oo dalku ay ka socdaan marka arimahaasoo dhan waxaan leenahay dadaal badan bay u baahanyihiin dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in arimahaasi laga hortago oo runtii dhibaatada tan gudaha markaynu al uhelno ayaanu tan dibada naga haysataaa wajihi karnaa marka aniga ka xildhibaan ahaan maanta wayaalaha aan isleeyahay runtii nagu cusub oo aan welwel badan ka qaban rabo in dadka soomaaliyeed aan la wadaago gaar ahaa dadka reer kofur galbeed aan la wadaagana waxaa kamid ah saaad ogtihiin walaalayaal maamulka koonfur galbeed ama maxaan ku idaha degaanka koonfur galbeed ee aniga aan ka soo jeedo waa gobollada dalku la mid yahay dagaaladan sokeeye iyo dhibaatada iyo isdilka ka soo osboonaday belihii ugu dambeeyey dalka ayay la wadaagaan markaan ka soo qaado gobollada saddexda gobol oo maamulka koonfur galbeed ah markaan ka soo qaado gobolka shabeellaha hoose ayaa dhibaatooyin badan ka dhaceen dad bermageedaa lagu dilay dagaal micnihiisa aan la aqoon waxa uu yahaa ka socdo oo sida degmooyinka qoryooley walloweyn baraawe lomber conting area iyo afgooye intaba dilila ka dhacay oo runtii oo maanta hadii la yiaahdo ha laga jawaabo aan jawaab sa a loo hayn sidoo kale gobolka bay degmada diinsor dilla ka dhacay o runtii o itaa waa lagu dilay gudoomiye kuxigeenki degmadaasa lagu dilay iyadana waa meelaha masiibooyinka ka socdaan oo runtii indhaha laga qarsan kari oo ubaahan i al loo helo waaa kami degmada berdale oo hadda ugu dambeysay waliba degaalkeedu uu macno kala samaynayo oo runtii saameyn badan ku yeeshay dadka soomaaliyeed iyo dadka degaanka kasoo jeedo waxaa ka mid ah degmada buur xakaba oo runtii iyadana saas oo kale marka degmooyinka intaasaan ka soo qaadi karaa in runtii conflictyadaas maanta aan loo baahnayn sodon sano kadib in dadka soomaaliyeed ay isu dilaan ama qabiil ama anaa inta joogi jiray ama anaa inta joogo inay isu dilaan waa wax runtii laga xishoodo oo laga argagaxo oo ilaahayna dambi dhaaf la weydiisto dadka soomaaliyeedna ay u kacaan waxaa intaa dheer walaalayaal oo runtii shirkaygay jaraa'id maanta ama aragtideyda inaan ku biiriyo ugu horeysa oo aan rabaa dhibaatooyinkaas aan soo sheega oo degmooyinkaas ka socda gobolka bokool oo runtii arimahaas xoogaa uu ka duwanaa sanadadii ugu dambeysay oo aan dagaal sokeeyey ka dhicin waayo asaga wuxuuba gobolada kale uga duwanaa laba degmo oo ka mid a way ka maqnayd gacanta dowladda oo nabadiidka haystay saddexda degmo oo soo haran ahada wax dhibaata kama socon waxaa ka socday arimihii horumarinta iyo maxaanku idhaahda iskuulaadkia furnaa waxbarashadiia furnayd adiga wayaalihii lagama maarmaan ahaa bulshada way ka socdeen waaa runtii soo cusboonaada degmada udurabmar i sitoosa udul istaago degmada udur waasidan waa ognahay hadda degmada xudur lama dhihi karo waa sadex degmaa iskor saaran degmadii tyeglow oo nabadiidka anadadii ugu dabey gacanta dawlada ka maqnayd degmadi rabdhuure oo yada saasoo kale gacanta dawlada ka maqnayd iyo degmadii xudur sadex degmo ayaa iskor saaran waxaana ka socday horumarkii iyo maxaanku iraahda waxbarashadii iyo wax allaale wixii dadku u baahnaayeen intii la awoodaa ka socday maamul la doortaa ka jiray oo aan ognahay oo hadda u maleynayo inuu laba sano jirsaday maamulkaas intii u awoodiisaa inuu shaqeynayaan hubnaa aniga bishii november aa tegey snadki lasoo dhaafay oo hadda ko y toa bilood aga joogo aan wada ogtihiiwti aa aoo biyo dhex socda oo biyobadii ka dhacday degmadaas aa usoo gudbia warbainta caalaiyowarbainta soomaliyeed ad wada baaiseewarbaaintiia asiib daro degmadii noocaa ahayd ama degmooyikii iskorsaarnaa ayaa maalmaha waxa soo isboonaaday arin runtii aan wax badan ka fekeraynay oo aan lahayn war arinta intay ka socota oo arin la yaabla maamulkaas oo laba sano jirsiday oo runtii aan ogahay habka doorashada uu ka yimid gudoomiyaha maanta muxuuaha gudoomiyaha ka ah ee lagu doortay aqlabiyad aan dhihi karo saddex meelood laba meelood ayaa dooratay haddaysan ka badnaynba ayaa dooratay shaqadiisi waxay u socotay si smooth ah oo la wada ogyahay oo dadku ay ka marqaato kici karaan beryahan dambe waaa bilowday in la yihaahdo gudoomiyaha degmada xelka laga qaadaya maxaan ku yiraahdaa iyo warar noocaasa gobolka naga soo gaarayey magaalada xudur waxaad la socotaan in dadka deegaankaas degan oo waliba degmada xudur markaan ka hadlayno ilaa koob iyo toban beeloodoo soomaaliyeeda degan

ooruntii hadda ku jooga aan dhihi karo waa xilgaarsiiyaal markii laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waayo maandadkoodii sada ah mar horu dhamaaday wakti badanaan sheegnay hadda inaan kumashquulo looma baahna lakiin waa xilgaarsiiyaal oo aq uleh inay xilka gaarsiiyaan ama iyaga hala doorto ama cid kale hatimaade ilgaarsiin ku jooga inay meeshaas tegi doonaan islamarkaan gudoomiyaha degmada meesha laga kaxayn doono wararkaasaa soo baxay runtii waaalha arita may salka ku haysaa aiib daro abaadi aa soo dhaafnay ayaa wiii la sheegayey ayay ka bilowdee magaalada udu waatg laba wasiir oo ilgaarsiyaa ah waa waiirki arimaha gudaha iyo wasiirkii amniga runti hadii ay tageen arbacadii kamiistii jiihii iy maanta oo sabti ah ayaa rtdegmadaa ayjoogaa raggaas odayaahhi waxaa dhacday fariimaha naga soo gaarayay marka inaysan ahayn fariimo u adeegaya nabadda iyo wada noolashaha iyo walaaltinimada iyo dadka waxay isu yihiin arimo u adeegaa inaysan ahan oo ugu dambeysay dabcan hadda waaa laii sheegay odayaasha inay maantana ay hadleen oo shir jaraaid qabteen maalinta dhaweed ay hadleen oo weli ay ka colcolaadinayaan waxa ka horeeya ee hortooda ka soo baxay ay ka welwelsan yihiin sida degmooyinka kale ee gobolka baay iyo gobolka shabeelaha hoose dhiiga ku daadanayo in loo wado laiabadabaweaka iyaay marka maanta waaa ka maarmi waayey inaan aragtideda ku biriyo welwelkaas in dadkaa shacabka la wadaago ayna ku saan yihiin maamulkaas afar sanaa la doortayaag ooalombr toa la dhahaa habka maamul markii la bedelayo maxaan ku iaa loo bedelo ama qof xil haaya eemuxu ahaa dowladaha hoose sharciga meeshaasu ku egyahay qodobada labiyo toban iyo afar iyo tobana cadeynaya iyadoo aan roseigerkii aan loo soo marin haddiiba hataa xil laga qaaday aan loo soo marin ayaa wasiiradaas meesha tegey waxay ka shaqeynayaan wixii ugu dambeeyey eeberdaala ka dhacay

maxaan ku ihaahdaa umaanta sida rasulk swa ala wasl sheegay in umaanta gacanta lagu suuliyo hadday ku suurogeli wesa in aka lagu suuliyo hadii kalea in qalbiga laga naco oo macnaheedu yahay ducfimaan marka duimaan ilaa ka magangalnay waa noolnahay maanta duiman ma sono mana gaari doo la waa kuabaaada inaan sheego meeshaas waaa ka socda inaan loo dulqaadan karin cidda aan la hadlayana waa maamulka koofur galbeed wararaana soo gaaraya oolaleeyaa cid kal kulugle iyo hebelbaa udiray iywwarki doo aawaaae maaml ka ji aia kofur galbeed oo madaweyn golo wasiol waia jog iaa hawwawaa yaga saako gu abes odayaahi degaaka ubaaaa la hadlaynaa waaa aqiiq ah oo naloo soo tabiyey markii a odayaash u yimaadeen odayaaa in lagu wargeliyo oolayii anagaa hadlayna waadna dhegeysansan markaadna hege ad ka bas wa hadaloo idin furana ma jiraa inlayi dabcaayagaheegidoongasoogaaa ayg warbaaint la hadleen ayagaeegidoono marka adunyada maanta aa joogno e qarnigao labatanaad in waa kula hadlaya imana <imit> jawaabaysid in dadka la yihaahdo ayaa ka socota degmadaas taasna waxay keeni karta hebelna waa dhintay hebelna waa dhaawacmay wax kaloo laga sugi karaa ma jira marka arintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo waxaan ku talinaya marka waxaan la hadlayaa madaxweynaha koonfur galbeed iyo maamulkiisa arintaas ha laga istaago meel loo socdahay ma jirto in maamul jiray oo maxaanku idraahdaa

sidaa darteed ma ha laga keen warad uwwarad laga qorji wadheli kara arimaaa ka socd degmada xudur marka waaa mooda ogaa inaan emotinal k aha ari mee ka socot ooaaruntii aha indhaa laga qarsankaro waaan leeyahay cid kasta oo kulugleh iyo masab kasta a hayso waaa xudur ka soda waa laga sugi karawae dadkaas walaalaha inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo arintaasaan ka digaya marka arintaasaan ka digaya xudur maanta qhalalaaso uma baahna saddex degmo qahootigoodiibaa iskor saaran dhibaato ku filana haysata dhowr iyo toban sanaay go'doon tahay sabab loogu soo raro khilaaf